Echo TV is a co-production of Minnesota's Emergency and Community Health Outreach and TPT's Minnesota channel. hallow magacaygu waa cabdi waxaan ahay turjubaan haddii aad uun mar tagtay qaybta gargaarka deg dega ah waad og tahay sida ay u howl badan tahay si aad uga caawiso bulshadeenna waxaan doonayaa inay qoysaskeennu ogaadaan waqtiyada haboon ee qaybta gargaarka deg dega ah la tegi karo iyo waqtiyada kale ee ay fiican tahay in la tago goobaha bukaan socodka iyo goobaha daryeelka fudud laga helo marka ugu horeysa qaybta gargaarka degdega ah waa goobta haboon ee ay tahay in la tago hadii uu dhaawac halis ah ama cudur naftaada halis gelinaya ku hayo haduu dhiig badan kaa socdo ama aad gubatay ama lafo ay ku jabeen ama ay kula tahay in faalig ama wadnaha lagaa hayo waxaad tagtaa goobta gargaarka degdegaah haddii aad tagto qaybta gargaarka degdega ah adigoo aysan ku haysan xaalad u baahan xa in degdeg wax looga qabto waxaa suurtagal ah inaad soo khaldantay waayo qaybtan waxay dadka u kala horumariyaan hadba sida ay xaaladahoodu u kala daran yihiin dadka ay xaaladahoodu halista tahay ayaa marka hore la daweeyaa haddii ay ku haysato xaalad caafimaad darri oo aada u baahan tahay in si deg deg ah wax looga qabto waa inaad islamarkaaba aaddaa isbitaalka kuugu dhow qaybtiisa gargaarka deg dega ah waxaa laga yaabaa inaysan badqab ahayn inaad adigu gaariga isku waddo qaybta gargaarka deg dega ah waa ay furan tahay waqti walba markaad timaado qaybta gargaarka deg dega ah waxaa lagaa wareysanayaa xanuunkaaga ama dhaawaca ku soo gaaray markaa kadibna waa lagu daweynayaa waxaa sidoo kale lagu weydiin karaa caymiskaaga caafimaad iyo habka aad u bixin doonto kharashka daweynta shaqaalaha qeybta gargaarka deg dega ayaa isku dayaya inay qadariyaan luqadaada iyo dhaqankaaga balse maadaama ay ku howlan yihiin xaalado deg deg ah ayaysan waqti u helaynin ay adiga kugu bartaan ama ku ogaadaan sida ay kula tahay waa muhiim inaad fahanto waxa ay, ay ka hadlayaan iyo waxay sharxayaan daryeelka caafimaad ee laguu fidiyo waxaa caadiyan kharashkiisa bixiya caamiska caafimaad caamisyada caafimaad isku mid ma wada aha marka waa inaad ogaataa daryeelka iyo adeega uu caamiska caafimaadkaagu bixiyo qof kasta caamis caafimaad ma laha sida uu sharcugu dhigayo qofka bukaa waa in daryeel caafimaad la siiyaa xitaa hadii uusan caymis caafimaad lahayn laakiinse adiga ayaa markasta mas-uul ka noqonaya kharajhka daryeelka caafimaad ee lagu siiyo kharajhka daryeelka caafimaad aada ayuu qaali u yahay dhakhaatiirta badankoodu kama shaqeeyaan qeybta gargaarka deg dega ah waxay ka shaqeeyaan goobaha bukaan socodka ee kuwan oo kale ah dhakhaatiirtan waxaa loo yaqaanaa dhakhaatiirta dareelka guud waayo iyaga ayaa laga bilaaba marka qofku dareemo caafimaad xumi waa inaad samaysataa dhakhtarku gaar ah baahida caafimaad inteeda badan waxaa haboon in lala aado dhakhaatiirta guud dareelka caafimaad waxaa ku xeel dheer dhakhaatiirta guud waxaa fiican in dhakhaatiirta guud balan laga samaysto kilinikada badankood ayaa maalin kasta gaar udhiga ballamo ay ugu talagalaan dhibaatooyinka caafimaad ee sida kadiska ah u dhaca keliinyadu waxay uga duwan yihiin qaybta gargaarka deg dega ah ballantaada ayaad ku imanaysaa caadiyan kelinadu waa ay kuu heli karaan turjubaan waxaad turjubaanka dalbataa marka aad ballantaada samaysanayso haddii aada isleedahay ilmahaaga cudurka haya ama dhaawaciisu waa mid noloshiisa halis gelinaya waxaad geysaa qaybta gargaarka degdega ah balse sida ugu fiican ee ilmahaaga caafimaadkiisa lagu sugi karo ayaa ah isaga oo dhakhtarkiisa guud loo geeyo sanadkii ugu yaraan mar si baaritaan guud loo mariyo dhakhaatiirtu waxay kaa caawinayaan sidii aada u sugi lahayd caafimaadka caruurtaada waa muhiim in la ogaado inay jiraan sharciyo adag oo ilaaliya xogtaada dhakhaatiirta kalkaalisooyinka iyo dhammaan dadka ka shaqeeya isbitaalka iyo kaliniyada ayaa cidna la wadaagi karin xogtaada caafimaad adigoo aanan ogolaasho lagaa haynin maadaama aysan dhakhaatiirta kalinyadu daweynin xaaladaha deg dega ah waxay waqti u helaan inaad isbarataan oo ay bartaan hiddaha iyo dhaqankaaga iyo waxa aada rumaysantahay inta ay dhahaatiirtu ku sii baranayaanba sida ay kuu daweynayaan waa ay sii fiicnaataa waad ku mahadsan tahay inaad waxyaalo badan ka ogaatay qaybta gargaarka degdega ah iyo goobta dareelka caafimaadkaaga xasuusnow haddii ay ku haysato xaalad caafimaad oo gargaar deg dega u baahan waxaad tagtaa qaybta gargaarka deg dega ah halkaa ayaa ugu haboon inaad tagto balse sida ugu fiican ee aada ku sugi karto caafimaadkaaga iyo caafimaadka qoyskaaga waa adigoo u taga dhakhtarkaaga guud